waxaan u baahanahay qofka Soomaaliga mentality-ga Soomaaliga ee muddada dheer soo jirtay ee kacaankii jirtay ee ka hor jirtay ee waliga jirtay inay isbitaashaan u baahanahay aragtida dawladnimada saanu naqaano sideedaba ay noogu timid ayaa qaladaba hadda safiirka China ay nala joogo saaxiibkeen hadaan weydiino dhahno meeq qadiimad baa wadankiina laga haystaa waxa laga yaabaa inay inaad la yaabtaan wax kasto ilaahay uu nicmad bani aadamka ugu keenay innaga sidii maynoo tahay mise si kala jira islaamka kow ka mid a waa nicmo ilaahay uu siiyey qofka innaga ma nicmi inoo yahay mise intii allahu akbar la dhahaa madaxa laynaga gooyaa haddana waxaa lasoo bandhigaayo waan buuxnaa haddii geel xoolihii la aado 40 million heads oo xoolaha life stockan haysanaa agricultural la yaqaano oo how many hectares millions ayaan haysanaa badihii waan sheegnay xeebta ugu dheer iyo waxa dhex ceegaagaan ayaan dhex haysanaa and then waay aan sidan marka u nahay marka caqligu wax sinaga yahay waxaan u baahannahay inaan dib u xisaabtanaan u baahannahay waxaan u baahannahay inaan waay ay sidan u tahay waddankan waa rich waa la hubaa mabeen baa ku jira waddankan inay waxaan la sheegay waa run laakiin dhibaatadan waxaan maxay tahay maxay ka timid waxaan oo dhan dhibaatadiisa waxaa keenay waa la ogyahay waxaa keenay deganaansha la-aanta colaada dhibaatadaa keentay deganaansha la-aanta khilaafka colaadaha dhibaatooyinka ayaa waxaas wada oo sabab u ah waxaynu u baahannahay dalkan inaan sidan ka bedelno waxaan u baahannahay isbeddel dhab ah ma aha sheeko waxaan u baahannahay qofka Soomaaliga mentality-ga Soomaaliga ee muddada dheer soo jirtay ee kacaankii jirtay ee ka hor jirtay ee weliga jirtay inay isbitaashaan u baahannahay aragtida dawladnimada saan u naqaano sideedaba ay noogu timid ayaa qaladaba siday dawladnimada inoogu timid iyo saan u fahamnay iyo saan u qaadanay haddaan Soomaali nahay waa qalad si qaldan aan u qaadanay marka waay ahayd dawladnimada maxay inoo tartay malaha markii horeen geeli iyo xoolaha dhaqan jirayba dadkeennu ka nolol fiicnaaye marka dawladnimadii maxay inoo qabatay dawladnimadu waa nicmo ka mid a nicmooyinka ilaahay bani aadamka uu siiyey ayay ka mid tahay oo ilaahay u hibeeyey laakiin innaga ma inoo tahay sidaas wax kastoo ilaahay uu nicmad bani aadamka ugu keenay innaga sidii ma inoo tahay mise si kala jira islaamka kow ka mid a waa nicmo ilaahay uu siiyey qofka innaga ma nicmi inoo yahay mise intii allahu akbar la dhahaa madaxa laynaga gooyaa waxaa ka mid ah nicmada inaan dad nahay isku mid ah hal luuqad ku hadlaaya hal midab leh oo isu eg hal diin haysta hal madhab haysta hadda safiirka China ay nala joogo saaxiibkeen haddaan weydiino dhahno meeqa diimad baa waddankiina laga haystaa waxaa laga yaabaa inay inaad la yaabtaan waddanka sidaasa waxaa bani aadamka oo dhani ay ka filayaan caqliga saxda ee saliimka ah inuu ka filayaa inuu yahay waddan crisisku iyo isqabshasadu iyo isdilku ay ku yar yihiin oo aad isu fahamsan oo nabadgelyadu ku badan tahay oo dadku ay soo aadaan way ku mahadsan tahay wasaaraddu inay bankable projects inay meesha soo dhigtay oo ay dhahday kanna waa laga ganacsan karaa kanna waa laga ganacsan karaa laakiin si loo ganacsado infrastructureka ugu weyn waxaa weeye nabad in la helo midka labaad waxaa weeye in energy la helo waaye haddaan energy la helin ninna warshad ma dhisan karo investmentina lama samayn karo waxaan rabnaa in laga bilaabo
oo ganacsatada ugu yeerno energy ka bilaabo kadib ay waxa kala dhan gadaalka iman doonaan way ka fududaan doonaan hadii la heeyo waxaan rajaynayaa wasaaradda ganacsiga inay hawshaas si weyn ugu jirto ayna priority u tahay waxa runtii hadaan dib ugu noqdo picture key madowba ay muuqday marka laga reebo kan maanta ee cad ee quruxda badan ee cagaarka ama cagaarka waxa soo baxay runtii oo daadadkani ay keenayeen buundooyinka oo dhan inay go'aan kuwa way sii go'naayeen kuwana awalba liiq liiqa tamiran bay sii ahaayeen kuwa way sii go'naayeen laga soo bilaabo jubbada hoose ilaa gedo yacni qaar badan oo go'naa baa jiray shabeelle qaar badan oo go'naa baa jiray haddana kuwii jiray ayaa runtii halis ah oo meesha ka bixin raba waxaan u baahannahay inay buundooyinkaas iyo dibidhiskoodu aan priority siinna hadda.